magacaygu waa Saad Abdullahi Bashir waxaan ka soo jeedaa Somali region Ethiopia ee shudan jir baanahay oo ku nool dalka Sudan aabahay baa ku nool gobolka kirliga Soomaalida ee Ethiopia oo tii waxaan ku taageeraa oo waan ku support gareeyaa wax weeyaan waa lacagti waxaan helo waxaan shaqeeyo marka bil walba ama wax yar oo ku soo nin aan u diro markaan saas u helo wax way u tartay micnaha ganacsigii uu abeyanu beeray beero buleeyay marka cagaftii uu ganacsan lahaa oo mutaqaanay beerahi wixii ku sameyn lahaa baan ugu ku taageeray oo mutaqaanay lacag $1,000 gaaleyso ayaan u diray oo lacagta almost 50% ahayd anigu waxay ugu qaadatay lacagtan u diray inaan meel dhigo adigu ilaa iyo 6 bilood 7 bilood bay ugu qaadatay lacagta inaan u diro ode marka laga saaro ee anigu nolosheeda la farkeeyay ugu dee aad iyo aad farxad baan dareemay horta farxad baan dareemay waxay tahay mar hadduu aabo uu wato cagaf hadduu haysto loogu shaqeynayo beertii wixii ku falan karo horta cagafku waa bilowgu marka insha Allah intaan soo tagno wadankii inaan wax qulan ka qabanno baan rajaynayaa hadduu Ilaahay ilaado lacagta la diray horta waa way fuuddahay xawaaladaha meel walba ku yaallo waxay muhiim u tahay inaan dadka xagga deegaankii iyo dadka meelaha nagu soo qaraabada iyo waalidka iyo inaan u caawino waxa weeyaan dee haddii anagana caawin weyno yaa caawinayo marka dadkeena qurba joogta ee meelahan joogto inaan ku taageerno waxaan awoodno aad bay muhiim u tahay.